muqdisho iyo soomaaliya waxay sanadkii tagay ku sagootiyeen murugo iyo niyad xumo kadib markii ururka al-shabaab ay mar kale baabuur sida boqolaal kiilo oo qaraxyo ah ay u soo dhiibeen qof nafti halliga ah kaasi oo lala beegsaday isgoyska ugu mashquulka badan ee laga baxo lagana soo galo magaalada muqdisho waa x control galka baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabad sugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka al-shabaab ay qorsheynayeen inay weeraraan shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidka isku xira muqdisho iyo afgooye dhinaca kale laba maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii diseembar sannadkii aynu soo dhaafnay waxaa dowladda soomaaliya ay ku eedaysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna ururka al-shabaab oo aamusnaa muddo laba maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka waxayna sidoo kale markii ugu horraysay al-shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen marmarsiiyaha ay bixiyeen ururka al-shabaab ma yahay mid cudurdaar leh imise qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay weerarada ay geysanayaan ururka al-shabaab haddaba ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi galka baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay isgoyska x control 28-kii diseembar 2019 subaxnimadii sabtida 28-ka diseembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga x control darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur toyoto ah oo laba shidley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka afgooye ee muqdisho shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka turkiga wakhti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay isgoyska x control waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha turkiga galka baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiye lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka buulafalaay ee u dhexeeya shabeellada hoose iyo gobolka baay waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood baabuurka ayaa soo maray degmooyinka torotorow iyo jannaale isagoo kadibna jidka magaalada muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa wallaweyn iyo degmada afgooye sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horraysa weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka muqdisho galka baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada afgooye laga waraystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada afgooye galka baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa tuhunka booliiska afgooye ayaa soo baxay markii 3 ka mid ah askarta saldhigga degmada afgooye ay ku dhinteen qaraxii x control galka baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga gaar ahaan hay-adda niisa sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda niisa weerar ka yimaada ururka al-shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha turkiga ee dhisaya jidkaasi galka baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka al-shabaab balse nooca weerarka al-shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha turkiga kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna ay al-shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi galka baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka al-shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta turkida ay heshay hay-adda niisa xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha turkiga waxaa kaloo galka baaristu uu ka ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey sababtoo ah looma ogola inay macluumaadkan bixiyaan in xogtaasi ay heshay niisa aan lala wadaagin safaaradda turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha turkiga ee jooga soomaaliya mas-uuliyiinta safaaradda turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka turkiga mehmed yilmas ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi ma hayo xog ku saabsan wararkaas ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale galka baaristu waxa uu isku dayay inuu la xiriiro shirkadda ns oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtagelin inaan ku helno khadka telefoonka waxaa mas-uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi
waxaan isku dayay inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Hase yeeshee, galka baarista uma suurtagelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay X-Control 28-kii December ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horreysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weeraro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga, dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay Noofeembar 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, weerarkii lala beegsaday Pisa House bishii Juun sannadkii 2017 oo ay ku dhinteen 20 qof, laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017 oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofeembar 2018 oo ay ku dhinteen 12 qof, laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016 iyo August 2016 oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warigooda yidhaahdaa annaga dowladda keliya taarid garaysana, shacab waxma yeelno, waxaan ku yidhaahdaa dadkan waad muslimiina, waad nala dhashay, laakiin waxaa la ogyahay maaragtay shee qof walbana wuu ogyahay, ayaga laftirkooda ay ogyihiin qaraxda inay shacab ku baabiyaan muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 Noofeembar maaragtiise ka dhacay ee suuqa beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. waxaa ka mid ahaa maaragtiis qaraxii nimankii galay muxuu ahaa meesha la yidhahda Pisa House oo gabdhii masaakiinta lahay, ma Pisa ma dowladda ku jirtay, ma dowladda shaqo kula meesha. Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii X-Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14-kii Oktoobar 2017 iyo 4-kii Oktoobar 2011. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horreysa ee u suurta gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toosa ugula socda dareewallada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xiran qaraxa. Waa haddii dareewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto, ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaa jira xarakada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada Al-Shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu daminayay guux iyo khilaaf ka dhasha xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka. Sidaasi oo kale, Al-Shabaab waxay bishii Oktoobar 2017 isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe, kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen. Galka baaristu waxa uu ka ogaaday ilo kala duwan in mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay qirteen mas-uuliyadda qaraxii Zoobe, ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, taasi oo aan haddana dhicin. Maxamed Xasan Aadan Sandheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha diyaarinta baabuurta dagaalka ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii khilaafka ka dhashay qaraxa Zoobe darteed uga soo goostay ururka Al-Shabaab. Waxaa igu dhaliyay Haarunow, maadaama anigu meesha fikirka aan u joogay in diin la difaaco ee jihaad ilaahay dartiisa loo joogay, waxaa dhacday in ummaddii diintooda la isku dhimaysto. Iyaga dhexdooda hadday tahay iyo hadday ay yihiin shacab labadaba waagat, wax si gaara kuu dhibay ma jirtaa? Dhacdo si gaara kuu dhibtay adiga oo dhibsatooda isdhaxday wallaahi tan hadday saa kusii socoto ma qaadan kara ani, waan tegaya. Haa, dhacdooyinkaasi waa ay badan yihiin, laakiin haddii mid aan kaaga soo qabto waa sida tan Zoobe oo kale. Waaye, tan Zoobe haddaan u soo laabano, iyagu dhexdooda ma ka hadleen, ma qirteen? Inkastoo ilaa hadda aysan si rasmi uga hadlin, laakiin maadaama aad ku dhex jirtay way qirteen, soo ma iyagu maxay ka dhaheen? Qirasho ma ahan,
aniga horta ninka soobe isku qarsiyey anaabalaf ahaantiida aan isnaqaanay shaqo ahaana aan isku shaqo ahayn oo isku dhoweyn. Inta uusan isqarxin muddo bil iyo barka horeysay ayaan marata wada kulanay isagoo welida baabuurka hadda uu isku qarsiyey watiyaamka ahaa wato xilli habeena meel tuula aan marata anoo socdo isku aragnay isagoo welida baabuurka ka hadlaysan yahay meeshii aan abaar ku sheeshekeysanay. Waxaan weydiiyey su-aalo ahaay baabuurkan maadaama aad wado, haddana waxa uu dhahay markaas intaan su-aasha weydiin ka hor xamar aan ka yimid, haddana waxaan u wadaa ari baabuurka iga hadlaysan aawgeed doonta i jooga. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiye hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan hor dhigay diiniyan sida uu arko qirashada Al-Shabaab ee xilligan ee dilka dadka rayidka iyo cudurdaarka ay ka bixiyeen. Nimankan hadalkoodu waxa weeye hadalkii bay ku celcelin jireen asalmiyeye kani waxaa ku cusub mikalad ay leeyihiin waa ka ugaarayna muslimiinta waxgaareen. Marka hadda intaan la ka hadlin maaragtay muslimiin in meel gaalo ee lagala jihaadiyo in muslimiin waxgaalaan see noqonaysa xilinkeena iyo maaragta waxaan hadalkala aanan ka hadlin doon waxaa ka cusubaba marka shaqa ay hayaan shaqa ay xaq u leeyihiin la tahay dinta islaamku waxayna baraysaa qofka hadduu shaqada inuu yahay diteeri ama uu leeyahay saraaxiyo ama uu wilaayo inuu yahay ama ay maaragtay xamxanta loo dhihin markaas ayuu wixii khaldan wixii kale la fiirin karaa. Sida dhakhtarka oo kale sida ninka qaaliga oo kale waxaa qof makaan dhakhtarka wuxuu dhakhtar yahay cilmigeeda yaqaano leetakeeda haysto hadduu khaldamo qalabkiisa waa maaragtay waa la fiirin karaa maxaa yeelay qof shaqadiisa yaqaano loo ilmeeyey. Marka nimankan toobtali ama hasaxaan ama hasmudaan shaqo aysan lahayn bay faraar kula jiraan waana shaqo xaaraanka ah. Nabigu sallallahu calayhi wasalam xadiis buu ku sheegay ninka qaaliga ah qof yani qof wuxuu sixir u lahayn qaali ka noqonaya haddii xaqa uu asiibo uu maaragta jawaabta saxda ay ku jawaabo waxau naaray ninkaas nabigu yiri maayo maxaa yeele waxaanu shaqa muslimah garanaysa. Marka waxaa weeye nimankaa waxay maaragta faraar kula jiraan ay maamulahayaan ee sheegsheeg oo jihaadka ahi wax shaqadooda ama aha jihaadku waa shaqada muslimiinta maamulkeeda ayaa iskale jihaadku siyaasadda muslimiinta ee soo dhaqmahayaan dadka ala muslimiinta ahayn weeye waa bitacbiir aakhar waa siyaasa khaarijiyaya siyaasa khaarijiyana ummadda muslimka dadka u maamulaa waxaa weeyaan waa maamulkooda iyo hoggaankooda maamusha waxay siyaasa khaariji hal waji ma laha intaas wajid ay leedahay. Marka nimankaani soo kale waa dhakhtar aan loo idmin inuu wax qabo inuu wax daaweeyo oo meel cidla iska qabto oo leetinka laakiin beena haysta waa in laga xiro ase la soo xiro mudan weeye maadaama nabigu sallallahu calayhi wasalam isagoo jihaadkiisa la hubo oo nabigi ilaahay iyo sallallahu calayhi wasalam oo maaragtay aan xaggiga lagu soo diray wuxuu la dagaalamayo gaalo la hubo ay tahay ee waxaa dhacay nabigu sallallahu calayhi wasalam ee markii xujeeriyo uu maka aaday isoo umraysanayay oo loo diiday inuu umraysto oo maaragtay meeshii xoolaha ay ku fadhiyey oo dib weyn maaragtay uu ka dhici samcay ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa haddii dad muslimiin oo yar oo maka joogay oo ku haray oo ku dhexay sanaada lagu dhigi jiray ee fajiriyiin oo haddii makaa maka la weeraro dhib ka gaari lahaa ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maka aan gashaan baa laydin ogolaan lahaa oo markaas gaaladaas maxaa suuraa inu dibtay ilaah subxaana wa tacaala la dagaalamaysay ee diintii ilaahay wax la dagaalantay oo idinkana hadda inaad maaragtay xarunkii ilaahay gashaan idin diidan ayaa maaragtay maxaa suuraa xagaabi lahaa oo la xilqaabi lahaa. Marka ayadaa ku akhrinaya ilaah subxaana wa tacaala leeyahay هم الذين كفروا وسدوكم عن المسجد الحرام والهدي المعقوق عند بلغة المحلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم وتصيبكم منهم معرة بغير علم صلى الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا من عذاب أليم فصورة فتح عيادة واتنشن فإذا تعالى وليسوك في تعالى رعاوية وحرمت إلهي ما بحنا يجيب جيدا. Marka fiiri waa gaalo la hubo ay ku darsadeen dagaalka ku darsadeen muslimiinta kasoo qaadeen maka hadda inay cumritaan ku diiday yihiin laakiin hadda inaan la laaynin oo aan ka maaragta maka la gelinin oo ayaynka kali saaal sano aan loo ogolaa inuu maka galo maxaa keenay ee wuxuu leeyahay niman mu'miniina iyo dumar mu'minaad ah oo jooga maka oo idin garanaynin oo laga yaabin xataa maka gashaa inaa dib gaarsiisaan darteed ayaa laydinkaga joojiyey saasi macnaheedu yahay gaaladii maka degenayd oo dibka badnayd oo tiro badan ahayd waxaa lagu badbaadiyey dad yar oo muslimiina dartee ku dhex jiray ay ku badbaadiyen. Maantana maxaa dhacaysa maantana waxaa dhacaysa haddii nin gaalo raba aan gaalaa maba ahe mase hadda turkiga hadda muslimiina weye laakiin laba nin bay ahay mase ehelkoodu meequ ah maddoo muslimiina aska soomaaliyeeda k
سو سؤال هي جامعة عاية ميلادي وتم مسلمية لكن يمن ثاني يمن عكس الشقيين اللي عكس الشقيين يعني مسلمين بدن بين ليلة يوم أيضا أوضن قالوا كل شيء وهي في السنة هي اللي طال على وسيلة هي مر أمر كيسة أتوقع ما أردت قالوا بدل أجيء ده غير الجريء هي أي قالوا دي فكتي ولا جايين أيضا مسلمين يرعى شرا يرعى أمان فينا. hay'adda ururinta khasaaraha nafeed ee colaadaha dunida ee lagu magacaabo Armed Conflict Location and Event Data ACLED waxay galka baarista u sheegtay in tan iyo sanadkii 2015 dadka rayidka ah ee lagu dilay qaraxyada afduubyada iyo weerarada kale ee ururka Al-Shabaab ee lagu bartilmaameed sada rayidka ay ku dhinteen ku dhawaad 3,000 oo qof halka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa haatan dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarada Al-Shabaab ay dhan yihiin 4,304 qof isbitaalada Muqdisho waxaa la geeyay dadka ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda agaasimaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf ayaan weydiiyay dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyay isbitaalka Madiina oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada ee dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xoogan ka bilowdeen magaalada Muqdisho sanadkii 2007 xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhaxeeyay ciidamada Itoobiya ee taageeraya dawladdi ku meel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo Al-Shabaab dhaawacyada amniga ee jirkareen waqtigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 54 oo qof ee dhaawac waa isbitaal Madiina kaliya. Marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen? Dhaawacyada marka aan kala saarno anigu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midiyo inkastoo ay dhaawac yihiin laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyo ka imaaday rug dadka oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax intaas wey qarax oo haddana noocyo kale ah reebiyo la isku toosturay ahaan midiyinka hore qaraxyo inta badan laga soo joojiyey markii dambe meelo inta la bilaabay la qaxinayay oo waxaana khasaare weyn keenay iyo dhaawacyo markii ugu dambeysayna baabuur la isugu dilay iyo xabado toos la isugu tuuray oo dadka la isku leenayay maartay. Marka intaas kale haddii aan ka hadalno Living Wounded waxay imaanaysaa 54. waayo waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xiriira waxa waaye meydka waa badan yahay aaduu badan yahay aniga waxaan xisaabtaa 100 dhaawac haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meyd la keenayo isbitaalka. Isbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa isbitaalka Daru Shifa waxaana uu galka baarista u sheegay in tan iyo sanadkii 2004 ilaa 2019 la geeyay isbitaalka dad dhan 17,412 qof oo dhaawac ah kuwaasi oo 8,603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah halka muddadaasna ay isbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 oo qof oo dhimasho ah. waxay iga xasuusinaa dhagaystayaal in shaqada bani aadminimo ee cisbitaaladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas-uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah. qaraxa ugu dhimashada badan ee Muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10 sano ee magaaladu ay weheelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii Zoobe oo guddiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof hase yeeshee markii ugu horreysay agaasimaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyay inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii Zoobe inta dhibaato ay geystay iyo daawarka ay lahay qaraxaasi jir wax lagu mashan karo oo tumoyo jir ilaahay nanoo mar dambe looma fasiro baa qaaso kooto imisa aad iyo aad bilaadinku badi iyo waxay soomaal badi imisa ku dhimataa tiri imisa kina ku wada dhintee ya imisa ku dhimataa anaga 282 loo keeday oo meeya markii dambena waxaan loo soo diray adiga 16 kale subaxii waxaa waa loo yimid adiga waa la wada qaaday meedkaasi fiskool gumishee loo duuyo waxay ahaayeen dhuxul anaa kusii daa maqaartay laakiin guddigii taakulaynta oo
diiwaangelinta sameeyey cabdulaahi maxamed shiruuc oo madaxda ka ahaa markay isku wada geeyeen waxay dhaheen dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof. qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe, 100 qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ku dhawaad 90 qof oo ku dhimatay qaraxii X Control, 70 wariye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho, 10 qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyay waddanka, 10 bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho. Intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda. Latisha Barer, oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka. Dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay. Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al-Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also because of targeted attacks on civilians, including individuals that took part in the military. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sanadihii la soo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaara rayidka. 8 bilood ee ugu dambeysay oo kaliya 100 rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya. Qaramada Midoobay sida ay sheegtayna 507 haddii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab. Dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay joogaan waxay sanadka rajo ka qabaan in daadashada dhiigu ay joogsan doonto. Waxa kale oo su'aale ay hortaalaa ururka Al-Shabaab, su'aashaasi oo ah ma joojin doonaan beegsiga goobaha ay raydku ku badan yihiin mar haddii ay markii ugu horreysay qirteen in dhiigga Islaamku uu xaaraan ka yahay.